بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شغالها وزارة مسؤولين وزارة لبضع أقاسماء قود مدنا إلقى التقييو مدنا إنو يمي مسؤولين تا ماملونا قايو هيادها كلابة كتشوكتا سوق البسي مسؤولك عصب بلينو سو بدلي رقية دومر دمان إن أنا مقعد دبي إن كلامه السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي هرا الله شجعوا حركوا إسكم مرتوا ما رم با مال بال شجع وحلا قبنا يانا وشغل جود ودن جود وشغل دولدات وريج جاسي كوس عطا marka laga talinayo inay wax hagaagaan kulliba shafalka iyo xisdhamarintu waxay kaantaa in dardara oo shaqada ah laakiin kulli shaqada waxba qofba wax lagu bedelaye dhijigina imanka naga tagay maah waxaan malaynayaa inaan shaqo xumo lagu bedelin ama lagu fadhiisinin u malayn maayo waan hubaa waan ila shaqeeyay muddo 3 sanood ku dhow waan uga mahad celinayaa muddadii ula shaqeynayay nin aqoon leh oo odaya oo maalinkan maanta degan oo isgaarsiisan buu ahaa kulli marka tiim ku dhisan yahay mas-uuliyiin kula shaqeynayso ama wasiir ku xigeen ama DG ay isugu ka duba dhacdo aad wada shaqayntiinu cagta isla heshaan waa yaro dhib haddana haddii la bedelo oo qaar cusub yimaadaana waqti bay kugu qaadanaysaa wada shaqayntii iyo isla qabsigii waa wax caadiga ah oo shaqo walba lagu yaqaano laakiin markaan ka fakero imika faankii liibaan agaasimihiisii waxda maamulka faaninayay ama magaca ay leeyihiin boqoladaa oo inooga yimi dhiijiga cusub oo ah maamul wanaag wanaago waxaan doonaynaa maamul wanaagsanna waxaanu doonaynaa kolley su-aaladu waxay tidhaahdaa guryo samo iyo lama dego mid walba magaciisa lagu degaa markaa guryo samahaasaanu idiin rajaynaynaa aqooladiina maamul wanaagga ee soo gelbisay agaasimaha guud ee cusub تفاؤل خير بان إلى خير بان يذكر شيء لنا لكن وحن با كأكيد هرتا إسبرشو إسأرق إسبر كما هو الرئيس أقوني بيس ولا ترى هذا دتك هو يسب هالجليا ما لين تي دويد هو مغيها هاي بس الحين كي يجوا هربا كلمة على سيريو وحيد واحد مركي عن ليس هو بدلي وزارة ده waxaa laygu yidhi wasiir adag baa lagu geeyey waxay ilaatay maalintiina annakuna maanu jeclayn inuu naga tago ilaa imanka kamaanu xiisa jabin isaguna mau jeclayn inuu tago adiguna waxaan ku leeyahay haddii cabdirasaaq oo sidaa lagu yidhi kolle adag buu iska imanayaa oday dee wax badan buu madaxuu ka dararaabaa la yidhi wax badan buu waay arag u soo ahaayo wuu iska imanayaa markay shaqo tahay laakiin markay dabeecad iyo dadnimo tahay كل وزارة هرنا وان كسر شقيه وشقالها عدوا حتى ما تلم وهاي لكن مستولين تي شقالها دت كان يسبرني وزارة دي هرنا وحن كدر يا معين أنا حمانك وكلام مغنين وناق مشي تنا إن شاء الله أنت نشوفه ساسين نقول دون تلا لكن دت كم حبانو أنت بدن أدان يستيدنا وحن يسكتشينا أما يستيدنا وحاجة شقذهم قفوا اللي بوحوا لي هاي أيوا لي هاي mar haddaad nin weyn tahay oo siyaasi ah waxa aad jeceshahay in maadaama shaqooyin fara badan oo siyaasadeed kale aad hayso hadday wasiir ku-xigeen tahay haddii DG kaaga hooseeya shaqada inaad kaga tegi karto shaqada ood kaga gami karto ama dal dibaddii qabo ama dal gudihii qabo waxyaabahaasunbaa aniga idhiba inta badan laakiin waxaan kale dadka dhiba ama isku qabqabsadaan inta badan isuguma nimaadno ilaahay waxaan ka rajaynaya aadna kii aan ku gami karo ama kaga safri karo inay tahay wasaaraddeenna sidaa laaga warramay oo wasaarad weyn waa wax soo saarkii dalka
ولف دبرتي دقالها دلكا ووزارة شغالها هيدو أي ديسينيين أو أي بروفيشناليين أو دخاتير إيو عيد أقوان أوله شغوين كهي ساي تشوكتو وحيرات عيد والبا وحلقو دبا قلاون هل كان لكرة تشوكو شغالة دي بروفيشن كهذا يعني والبا لقو دبا قلايا سغوتر ني والبا أقوان تيسو لي ني والبا أقوان تيسايو لي هاي maamulka kale waan u baahanay toosintiisa laakiin aqoontu inta badan inkastoo aqoon laga dhirgin way noo dhisan tahay marka xagaana ka warwarimaysid annaguna waanu ka caawin insha Allah ma hana hadii Allah yiraahdo waxaanu jecel leeyahay waan nalsiye lama eriin maaxa asna shaqo uu helayaa maadaama uu wasaaraduhu soo maray aad uga shaqeeyay laguna bartay bedelkiisuna ma ahayn mid shaqo xumo waa taa uun farsamooyin keenna kale iska technicalka ah ee wax isku bedbedela ay ahayd marka ma ahna waxaanu leenahay waxbaha fogaanin waxbaha ka xumaanin insha Allah dalka ku baahan adiga iyo cidii kulamidaba assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.